dawladda Sacuudiga ayaa sheegtay in xuutiyiinta Yemen ay badda cas ku weerareen markab nooca shidaalka qaada oo halkaasi marayay. Afhayeenu hadlay isbahaysiga uu hoggaamiyo Sacuudiga oo in muddo ah dagaal kula jiray xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in waxyeello ay soo gaadhay markabka balse halkaasi uu ka sii yanbabaxay. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen maraakiib dagaal oo ay leeyihiin isbahaysiga Sacuudiga. Falkan ayaa dhacay iyadoo hay-adda qaramada midoobay ay ku hawlan tahay shir dhaqaale loogu ururin iyo xaaladda bini'aadanimo ee dalka Yemen. Xoogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio ayaa ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadallada nabadda ee Yemen.